Daho diyal kusoo dhawaada calan sidamaydi fadlan hadii aanu wax cusub taas subscribe saar ugu meel kufur wararkii ugu dambeeyay waxa mar maanta fiidkii ama caawa fiidkii la dilay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka ee Shabeellaha Hoose oo la dilay ninkii lagu magacaabo Cumar Maxamed Carabe isla markaasina ay Al-Shabaab sheegteen halkii ay ku dileen oo ah gurigiisa. Dhinaca kale weerar xooggan oo israsaaseyn xooggan ayaa caawa ka dhacday aqalka dowladda Puntland maamulka Puntland qaybteeda baarlamaanka isla markaasina halka waxaa ku dhintay agaasimo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas u joogay oo ah laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Hase yeeshee warar dheeraad ayaa kasoo baxaya. Sidoo kale aan ku hormarno gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamed Carabe ayaa goor dhow qarax lagula dilay isagoo ku sugan gurigiisa. Allah u naxariistay gudoomiye Cumar ayaa koox xubeysan waxa ay bam gacmeed ku weerareen guriga uu ka deganaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaawac halis ah oo kasoo gaaray qaraxaasi ayaa la isku dayay inuu loola cararo isbitaalka magaalada Muqdisho balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa noo xaqiijiyay inuu dhex ku geeriyooday. Hase yeeshee Allah u naxariistay ayaa leeyahay. Waxaa goobta iskaga baxsaday kooxdii bam gacmeedka ku weerartay gurigiisa ee dhaawac uu ku dhintay u geeriyooday. Waxaana ahaa tan inta badan xaafadaha ee ka kooban degmada Baaritaana ka wada ciidamada booliiska kuwa ka howlgala degmada Afgooye. Ilaa hadda faahfaahino dheeraad ah lagama helin dilka gudoomiyaha mana jirto koox sheegatay sida qaarkood imanka ay soo baxayso inay Al-Shabaab ku faantay ay sheegatay. Waxaa loo badinayaa inay dilka ka dambeeyeen sida 100% la ogyahay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee warar kale ayaa la leeyahay Shabaab ayaa ka dambeysay ilaa imanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM weli maysan ka hadlin. Dhinaca kale israsaaseyn xooggan oo caawa ka dhacday baarlamaanka Puntland isla markaasina halkaas ay ku dhintay dad badan sida la sheegayo. Allah u naxariistay ku-xigeenkii agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya laanteeda Puntland ayaa goor dhow u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaalka magaalada Garoowe ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland isla markaasina halkaasi rasaas xooggan ay ka dhacday. Cabdixakiim Maxamed Faarax Dhagaweyne ayaa rasaastani ay isku ridanayeen ciidamada waxa ay kula dhacday goob ganacsi oo uu ku lahaa meel aan ka fogeyn aqalka baarlamaanka Puntland oo ay caawa weerareen ciidamada gaar ahaan madaxtooyada Puntland sida warbixinta lagu sheegay. Israsaaseyn muddo socotay ayaa afafka hore ee dhismaha baarlamaanka ku dhex martay ilaalada aqalka baarlamaanka iyo ciidamo ka socday ilaalada madaxtooyada Puntland Garoowe oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada Puntland sida la sheegay. Inta la xaqiijiyay laba ruux oo mid ka mid ah yahay askari uu dagaalka dhex maray iyo agaasimo ku-xigeenka hay'adda socdaalka Soomaaliya ee faraceeda Garoowe sida kalena ahaa ganacsade caanka ah ku shaqaysan jira magaalada Garoowe isla markaasina aad loo yaqaan ayaa ku geeriyooday Allah u naxariistay. Waxaana sidoo kale jira dhaawacyo kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda haysatay xarunta la weeraray ee baarlamaanka Puntland waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan inay weli ku sugan yihiin ilaaladii lagu soo weeraray ee horey u joogay. Weerarka caawa lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland ee Garoowe ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu maanta fasax 3 maalmood ah uu xildhibaanada u diray gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo sida la sheegay mooshin laga keenay. Muddooyinkii dambe madaxda ugu sarreysa Puntland ayaa waxaa ka dhex jiray khilaaf xooggan waxaana ka dhashay aysan caddayn kaas oo haatan isa soo daraya gacan ka hadalle ay isku beddeshay caawa isla markaasina halkaasi uu meyd ka dhacay. Allah u naxariistay dadkaas wada dhintay ayaa leenahay inuu Ilaahay u naxariisto. Sidoo kalena waxaa weli aan si rasmiya loogu dhawaaqin khilaafka halka uu salka ku hayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Dani. Si kastaba ha ahaatee wararkeena xiga ayaa ku daawad doontaan daawadayaal. Subscribe saar oo gambeelka furo daawarka ugu dambeeya oo xiiso leh. Daawadayaal qodobka kale haddii aan u xigno. Dhinaca kale gabdha Soomaalid oo guulo waaweyn ka gaaray doorashooyin ka dhacday deegaanka Mareykanka isla markaasina Minneapolis Minnesota isla markaasi ay gebi ahaanba gabdha Soomaalid ay kusoo baxeen waxaa sii badanaya halganka ay ugu jiraan inay deegaanka hoose ama dowladda hoose ay ku guuleystaan. Ummadda Soomaalid ee kusugan Minneapolis ayaa soo badanaya doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu qabto gobollo ka tirsan dalka Mareykanka ayaa waxaa guulo taariikhi ah kasoo hooyay gabdho Soomaali ah oo ku guuleystay doorashadaasi isla markaasina ayagoo la tartamay rag cadaane halkaasi ay dhegta dhiigga u dareen.
Naadiya Cabdirasaax Maxamed iyo Safiya Khaalid oo ah gabdho Soomaali ah ayaa ka mid noqday dadka ku guuleystay kadib tartan adag oo ay la galeen doorashooyinkaasi golaha deegaanka ee gobolka ku yaala gobolka ka mid ah magaalada dalka Mareykanka, hase yeeshee halkaas guulo taariikh ah ka gaaray. Gabadha koowaad oo ah Naadiya ayaa waxa ay ku soo baxday kursiga golaha deegaanka magaalada St. Louis ee gobolka Minnesota, halka Safiya Khaalid ay ku guuleysatay golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dalkaasi Mareykanka. Naadiya ayaa heshay 63% codkii la dhiibtay, halka ninka kale ee la tartamayay uu isna helay 38% oo keliya. Sidoo kale, Safiya ayaa heshay 69% codadkii la tiriyay ama la dhiibtay. Aad ayaa ugu faraxsanahay, ayay tiri mid ka mid ah, aad ayaa ugu faraxsanahay in anigoo gabar Soomaali ah oo xijaaban oo ku guuleysto kursiga in aan u tartamo xilka, waxaa igu dhaliyay in dalka uu yahay dalkayga, aan doonayo in halkan aan nolol ka sameeyo oo ma doonayo inaan dareemo in aan ahay qof marti ah, ayay tiri ama BBC-da u sheegtay Naadiya Cabdirasaax Maxamed. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay inay doonayso in ay wax ka qabato kirada guryaha oo ay sheegtay in ay tahay mid qaali ah oo dalka oo dadkana aysan awoodin inay iibsadaan guryo raqiis ah, ayay tiri. In la ii doorto waxa ay tusaale u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka iyo muslimiinta, iyo in wax walba ay doonayaan ay ku guuleystaan ay ku guuleysan karaan oo dalka Mareykanka uu yahay dalkooda, ayay sii raacisay Naadiya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdisalaam Aadam oo ah nin Soomaaliya ayaa isna sidoo kale ku guuleystay guddiga waxbarashada ee xaafadda Fariiday ee isla gobolkaasi. Natiijooyinka ka soo baxday doorashooyinkaasi ayaa waxaa soo dhaweeyey Soomaalida Mareykanka ee muddooyinkii dambe taariikh cusub sameynayay, isla markaasina halkaasi dabaaldegii cusub soo bandhigay. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya oo xirxiray gabi ahaanba mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo dhowaan gudaha u galay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi ay xireen guddoomiyeyaashii Luuq, Beled, Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiinta iyo taliyaha ayaa ka haysteen ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka biyo diiday inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan khilaaf xoog leh kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha la xiray ay shuruud ka dhigeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kadibna ay si toosa ula shaqeyn doonaan dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayay xubnihii la xirxiray sidaa ku sheegeen. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland oo ku aadan arrintani iyo xarigga lagula dhaqaaqay mas-uuliyiintaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadii siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland, taas oo ka dhalatay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madobe, isla markaana qabsaday Caleema Saar aysan ogolayn dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina oo khilaafka sii xoogaystay. Waxaa dowladda Soomaaliya dhinaca kale una qabateen waaweyn ay saartay maamulka Jubbaland, hase yeeshee iminka wax wada shaqeyn ah ma ka dhexayso, oo arrintaasi waxay tahay mid sahal amuurah ay tahay. Dhinaca kale, guulo waaweyn dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay iibinayso shatiyada shidaal oo soo saaristeeda dalka, isla markaana la sheegayo balaayiin doolar in lagu doonayo bisha December, waa markii ugu horreysa taariikhda oo dowladda Soomaaliyeed ay mar kale iibinayso shidaalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay bisha December ay ku dhawaaqi doonto qorshaheeda iibka ugu horeeya ee shatiyada shidaalka ee sahminta Soomaaliya. Wasiirka shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa Reuters u sheegay in December la shaacin doono xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka ee dalka. Waxaa soo bandhignay 16 xirmo, ayuu yiri wasiir Cabdirashiid oo ku sugnaa magaalada Cape Town ee dalka South Africa, halkaas oo kaga qayb galaya shirka shidaalka iyo saliidda Afrika.
waxa uu sheegay in xogta laga soo ururiyay ciidan cid laga xogta laga soo ururiyay ciidda ay dawladda Soomaaliya amartay ay muujisay astaan dhiirigelin leh oo ah 15 xirmo oo ay ku jirto saliiddan 30 bilyan oo barmiil hase yeeshee ay tahay mid aad loogu farxo. Cabdirashiid ayaa sidoo kale ku adkaystay 15 xirmood ay aad ugu fog yihiin xuduudaha badda Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, halkaas oo iminka muran uu ku taagan yahay, ayuu yiri. Wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamada caalamiga ah ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay gebi ahaanba cirib tireen burcad badeedkii Soomaaliya, taas oo sahlaysa in badda laga soo saaro saliid isla markaasina adduunka ay iibsato. Soomaaliya waxaa horey loogu yaqiinay burcad badeed, argagixiso, deganaansho la'aan iyo wax kasta oo xun, balse dowladda federaalka ah ayaa iminka samaysay wax kasta oo ay awoodda si ay dalka u xasiliso, ayuu yiri wasiir Rashiid oo shirkaasi ka hadlayay. 10 sano ee tagay ma jirin xitaa hal dhimasho oo ka dhalatay burcad badeednimo, sidaas darteed xeebaha Soomaaliya waa amni oo la maalgashan karo, ayuu yiri, isla markaasina shirkadaha aysan wax cabsiya ka muujin. Waxa uu sheegay in maalgelinta shidaalka iyo saliidda Soomaaliya ay abuuri karaan shaqooyin cusub, isla markaana ay ka hortagi karaan in dhalinyarada ay weecdaan dhanka rabshadaha, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay noqon doonaan dad aad u shaqaysta, isla markaasina ay dareemaan in dalka dakhligiisa uu aad u korayo. Soomaaliya waxay haysataa khayraad ay raacdo kadib markii ay soo saartay saliidda, sidaas darteed ma jiri doonto dhib ka dhashay khayraadkeena, ayuu yiri, isaga oo tixraacaya dhibaatooyinka ay dalka qaar kala kulmaan marka ay soo saartaan khayraadkooda. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in la filayo in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan saxiixo sharciga shidaalka oo hadda hor yaalla aqalka sare ee Soomaaliya, taas oo dhabbaha u xaari doonto in dalka ku soo laabtaan shirkadaha shidaalka sida Shell iyo Exxon Mobil. Hase yeeshee, arintan ayaa ah mid aad loogu farxo maadaama shidaalka Soomaaliya mar kale dib loo iibinayo, hase yeeshee ummadda Soomaaliyeedna ay guul u tahay, halkaasina boqolaal kun oo dhalinyaro ah ay shaqo ku heli doonto. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo gabeelka furo.